magacaygu waa saddam axmed caadle saddam axmed caadle waxa uu ka mid yahay dhalinyarada waxbaratay ee ku dhaqan magaalada jowaar xarunta maamulka hirshabeelle tan iyo 2016 waxa uu ku dhiiraday inuu dhaqdo shinni oo uu ka helo malab warbixintan waxaanu ku eegaynaa sida ay ku suuragashay in shinni meel la isugu keeno iyadoo laga maalayo malab sida aad arkaysaan waxaa shinnida loo sameeyey sanaadiiq ka kooban labalaba qayb qaybta hoose ee sanduuqa ayaana loo sameeyey duleel yar oo shinnida ay ka gasho iyadoo qaybta kore ee sanduuqana la daboolay shaatigan oo arkaysaan oo gashanahay waa dharkii loogu talagalay shinnida kuma cuni karto waxaa arkaysaa waa shabaq mici kama soo bixi karto dharkan aad u haysan haddii aad iska gashid nafsadaada adaa dayacay saddam waxa uu adeegsadaa farsamo marka uu rabo inuu malabka shinnida ay dhashay ka soo saaro sanduuqa waxa uu xirtaa dhar gaar ah oo loogu talagalay isagoo qaadanaya geed yar oo casri ah islamarkaana qiiq ku shidan yahay iyo tirtire kan wuxuu ka tirsan yahay sanduuqmanka shinnida waa ka hool bilaabaynaa kan waxaa waayey qiici waayey waxaa looga hortagaa dhibaatooyinka ay leedahay weta waxa uu soo saaraa looxyadii malabka isagoo ku miiraya weel uu ugu talagalay inuu ku ururiyo malabka uu miirayo waxaana mar dambe uu ku shubaa caagado 3 liter qaad ah kani waa sanduuq cusub waxaa ku jirta shinni dhowaan laga keenay duurka si gaar ah saddam waxa uu sheegay in meelaha keynta uu ka doono shinni cusub saddam waxa uu sheegay in shinnida ay leedahay boqor oo haddii lasoo qabto ay dhammaan inta kale ku soo raacayaan waxaa boqorka lagu dhexiraa geed yar oo caaga islamarkaana uu farsameeyey boqorka oo sidiisa u xiran ayaana sanduuqa la geliyaa iyadoo maalmo uu xirnaado boqoradda intay ku jirta waa arkaysaan xanjadan cusub waxay ugu talagashay inay boqoradda ku quudiso oona ka baahan xanjay ugu samaysay malabay u gelisay hadda boqoraddan haddii aan la baxo xagga la istaago sanduuqan wax shinniya kuma jirayso way soo wada raacaysaa waxay ugu jirtaa shinnidu hadda dhowaa keenta laga keenay muddo 7 ah ama 7 maalin ah 7 days waa inay ogaato gurigan cusub oo lasoo dejiyey inay barataa ay ka sooftaa ay ku soo hooyataa kadib ayaa laga saaraa boqorka meesha markuu yiraa meeshan way naanficaysaa way fiican tahay waa deganaa karnaa oo ogolaado ogolaashada markii laga helo 7 maalin kadib ayaa loo furayaa ugu yaraan 2 jeer ayuu malab soo saaraa bishii halkaanay nagu yimaadaan way naga iibsadaan qaarkood sacuudiyay u qaadaan qaar ka mida dubay iyo imaaraadka meelahaasay geeyaan muqdisho sidoo kale waa la geeyaa malabka runtii waa uu baahay yuusuf abubakar amtirfishka on cable jowaar